samashaga waxay sadaalisaa samanta iyo wada jirke samaliyeena warheedahay aan rago halgankii la waday hawlihii socday haday wax ku dambeeyaan wax ino marayaan aniga waxay iga maraysaa reer ragle roob sidan uma galeen waxay ugu soo dhacday qarandadii tiri bisha 15 ka bilay bilcaanood warniyo horta gabadha waa laxday haye adna waa gartaa haye adiga waa gartaayo sidii kacdoonkaba u bilowday sunka iskama aadan furin oo anaa ku og iyadana waa garteedo walxaal soo mari waayo waxay u taagneed 10 sano waayeel culumo wariye abwaan fanaan caruur dhallinyaro waayeel oo aan la kala soocin marka hadalka gabadhaasi dhiirigelin baan u qaadanaynaa dhiirigelin waana halkii laga rabay ha allah ilaahay haddaan gartay hay habla weerar gali kara habla keena dicin kara karta madal ka dhigi kara geeskeena mooye gayi kare ma joogan geeskeena mooye gayi kare ma joogan geeskeena mooye geeskeena mooye gayi kare ma joogan geeskeena mooye gayi kare ma joogan warnimayo alxamdulillaah aradho haddana alxamdulillaah aradho haddana mar saddexaad alxamdulillaah aradho haye alxamdulillaah haye bal ta koobaad tan koobaad rooba ilaahay cirkii dhulka banoogu soo furi tuugsigii bini aadanka ilaahay anaga kaafi ilaahay yaa gacan weyne alxamdulillaah haye talabaad talabaad talaabadii kacdoonka waa najaxday awal waxaan islahaa riyo labaatan ah oo laba lagu lulay maxaa ka dambeyn laakiin riyadii waa rumoodi ilaahay aa mahad leh haye midda saddexaad tan saddexaad waayahana laba heesaan dhegaysanayni haye mid waxay ahayd nin la sugayo yaad sugi haye midna waa u jawaabayso waxay lahayd waan soo socdaa kowde waxna waan sidaa labade samiryeelo weliga saxar lay hafudo samiryeelo weliga saxar lay hafudo hadda saxar la ciyaartu waa bisha abo waxba ka dhici waayo allahu akbar war hooy ma naga taayta nama ta ghanine war ma naga taayta waxay ugu soo dhacday toddobaadkan sheeko horo ahayd la gadaylo laga jeexay oo la xambaaruuroobay oo na yiri laxdan waa middan loolanka u galay nina yiri lafteedaan lahaa ee xalayta yaa loogay nina yiri wankii baan lahaa libinta soo hooyey macnaa wanki oo habartaba macnaa usika dhalmiya ha halka lagu wado baa taas la mid ah laysla yaabi waaye laysla yaabi waaye aad iyo aad warbalay barbalaari warkaa maxaa ka wadaa anaa kasi anaa kasi ciyaartoydii koobka soomaalinimadu soo hoysi oo hadda la kala qaaqaadooyo aska wadaanoo macnaa ma fahmin miya kan kharji waaye kan khurji waaye kan kharji waaye kan qaacdi waaye iyo kan point 5 waaye ay ciyaartooyda ka kala dhigeen war reer hebel ma la siiyi nin guusha soomaaliya la soo siiyi waxaa iigu yaa badnaay war wixii la wadwadi kow dheh taasna waxaa iigu khasal badnaay kii ii dhahay gool hayaha boortiyeriga macnaha awoodtadiisku lahaa iyo ani awoodtade aa ilma ay ahaayeen
macbuudko uf soomaali inta sala ku nacay kuwa cisha iyo dharaar cawaale u doodayo hadana ay tabahayo maahmaaba lagu cabiray haye culkaana rogtay afxuma uqbay galisaa bulshada colaaday sahamay saacirkay kulistaa abniga ceel bay ku riidaa mugdiya dabyaaradda caawisaa qabiilka cararisaa waxaa ku cayilay dulmiga minnimada caabuq iyo tashuush iyo cirq ku tahay tiri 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 khabyalata walagu uluwa ma'ar khabyalata walagu uliya ma'ar khabyalata walagu uluwa ma'ar khabyalata walagu uliya ma'ar illa duwiyye baso waba waba adhu lani'ibyay parap pararap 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 shaqo waxay sadaalisaa samanta iyo wada jirke samali ayna soo wasaa sidaa la soo